walaal baa wariyaal waxaad la socotaan warka kalsan t v oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiya magaalada london. iminkana waxaa lasoo gaaray wararka maalin waliba jumcaha aad la socotaan ee arrimaha la xidhiira dhinacaas iyo wararka bariga africa. waxaana alaaba inoo soo diyaariyay wariyaheena stuudiya magaalada nairobi ee dalka kenya. mahadsanida. bismi illaahi raxmaan iraxiim. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. daawadayaal kusoo dhawaada wararka bariga africa maalin walba jimcaad ku dhex daawataan warka kalsan, wuxuuna si toosa inkaga imaanayaa magaalada nairobi. waxaana la diyaaraa anigoo ah ibraahim cabdullahi ibraahim daacad. qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: baraasabka ismaamulka gaarisa ayaa qorsheynaya shirka dhanaah argagixisada. gudoomiyaha ismaamulka gaarisa cali bunow qorane ayaa shaaca ka qaaday inuu maalmaha soo socda iskugu yeeri doono shirweyne wadatashi ah oo diiradda lagu saarayo arrimaha nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada. kulanka ayaa la filayaa in ay ka soo baxaan qodobo dhaqangelintooda ay xal u noqon karto falalka ammaanka lidka ku ah ee dhowaan saameeyey qaybo ka mid ah dowlad deegaankaasi. labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa tuulooyinka kamuuday, faafi iyo sareedo oo ka tirsan dhadhaab lagu dilay 7 qof oo iskugu jiro 4 arday iyo 3 macalin. bayaan uu saxiixay xogeyaha dowlad deegaanka gaarisa cabdi maxamuud cali ayaa lagu sheegay in dhacdooyinka argagixisada la xiriira inay saameyn ku yeesheen waxbarashada, caafimaadka iyo isgaarsiinta. waxa uu qorshuhu yahay in shirka dhowaan la qaban doono ay ka soo qayb galaan ilaa iyo 150 wafuud ah oo matalaya culimaadiinka, hogaamiyaasha siyaasadeed, guddiyada ammaanka, maamulada aan dowliga ahayn, dhallinyarada, haweenka iyo dadka naafada ah. waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo dowladda ismaamulka gaarisa ay taageero u fidisay qoysaskii 3 macalin ee lagu dilay qamuuday. waxay ugu deeqday lacag dhan 600 kun oo shilinka Kenya si loogu adeegsado qarashaadka soo qaadida meydadka iyo aaska. dhanka kale, wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenya ayaa sheegtay inay sugi doonto ammaanka guud ee macallimiinta. hay-adda xuquuqul aadanaha Eritrea ayaa sheegtay in dowladda dalkaasi ay kordhisay howlgallada ka dhanka muslimiinta. dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey waxaa lagu xiray 21 qof iyadoo xukuumadda Asmara aysan faahfaahin ka bixinin sababta loo beegsanayo. Elizabeth Juroma agaasimaha hay-adda ayaa hoosta ka xariiqday in tallaabooyinkani ay caddeyn u yihiin in dadka lagu beegsanayo diintooda. waxay u muuqanaysaa in sharci darro lagu haysto maxaa yeelay ma jirto wax dacwada ah oo lagu soo oogay, ayay raacisay. hay-ado kale oo u dooda xuquuqul insaanka ayaa si adag u cambaareeyay dhacdooyinkaasi iyagoo ku baaqay in la joojiyo tacadiga. dhammaan dadka lagu qabtay sharci darrada waxaa laga qabqabtay meheradahooda ganacsiga iyo goobaha bulshada, ayay Elizabeth ku dartay. hogaamiyaasha muslimiinta ayaa dhankooda waxay ku baaqeen in dowladda ay jawaab cad ka bixiso sababta ay u beegsanayso. ma jirto jawaab cad oo dowladda Eritrea ay ka bixisay warbixintii u dambeysay ee hay-adda xuquuqul aadanaha ee dalkaasi. maamulka madaxweyne Afweki ayaa inta badan wuxuu dafiraa falalka ka dhanka ah muslimiinta iyo siyaasiinta mucaaradka ah ee ka soo horjeeda. madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isku shaandheyn ku sameeyey toddobaadkani golaha wasiirada. qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay inuu isku bedelay wasiiradda gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda. Monica Juma oo ahayd wasiirka arrimaha dibadda ayaa noqonaysa wasiirka difaaca dalka dhaca geeska Afrika. Rogelio Omamo oo ahayd wasiirka gaashaandhigga ayaa wixii haatani ka dambeeya noqon doonta arrimaha dibadda. dhinaca kale, Mwangi Kinyuri oo ahaa wasiirka beeraha ayaa gebi ahaanba xilka laga qaaday, waxaana lagu bedelay Beta Munya. Simon Njuguna ayaa loo wareejiyey wasaaradda shaqada, halka Ukur Yatani loo magacaabay wasiirka cusub ee maaliyadda dalka Kenya. isku shaandheyntan ayaa ku soo aadaysa iyadoo xiisad siyaasadeed oo ka dhashay isbeddel lagu sameynayo nidaamka dowladeed ee ka jira dalkani Kenya. taliska militariga Uganda ayaa dib ugu yeeray 24,700 oo ka mid ah askarta howlgabka dalkaasi si ay qayb ugu noqdaan howlgalka midowda Afrika ee nabadeynta Soomaaliya.
Charles Otema, taliyaha ciidamada kaydka waddanka dhaca geeska Afrika, ayaa war qoraal ah uu ku sheegay in cutubyada la furay ay ku soo xaadiraan ugu dambeyn isniinta toddobaadka soo aadan. Abqariyada la wargeliyay waxaa ku biiri doona howlgallada guutooyinka 31 iyo 32 ee ciidamada difaaca dalka Uganda ee taliska AMISOM ayuu raaciyay. Otema ayaa xusay askarta howlgabka noqotay ee dib loogu yeeray ay yihiin kuwa haysta darajada gaashaanle iyo wixii ka sii hooseeya. Shuruudaha laga rabo waa in ay 15 jir yihiin ama wixii ka sii hooseeya, in aysan gelin fal dambiyeed. Musharixiinta waxaa la marsiinayaa tijaabo caafimaad, mid jireed iyo mid maskaxeed, ayuu tibaaxay. Ma ahan markii ugu horeysay oo ciidamo howlgab ah ay Uganda u soo dirto Soomaaliya si ay nabadeynta uga qayb qaataan. Sida laga soo xigtay Otema 2012-kii howlgalkii lagu xoreeyay waqooyiga Muqdisho, waxaa kaalin ku lahaa askar howlgab ah. Si kastaba, Uganda oo ka mid ah dowladaha ciidamada ugu badan oo ku leh howlgalka AMISOM ayaa marka laga hadlayo dhanka ciidanka militariga waxaa ku weheliya dalalka Ethiopia, Kenya, Djibouti iyo Burundi. Gudahan daawadaalintaasi ayaan ku soo afmeynaynaa wararka Bariga Afrika aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Ibrahim Cabdullaahi Ibrahim Daacad. Tan iyo kulanti dambe, sida iyo nabadgelyo.